saxaraha gudihiisa aad iyo aad bay adag tahay in lagu badbaado kuwa yaryar toddobaadada noloshooda ugu horreeya. Heerkulku waa ka ugu halista badan la halkan, waxaanu mararka qaar gaadhaa 50 degree maalintii halka habeenkii uu siiro ka hoos maro. Kuwa yaryari inta badan waxay dhintaan bisha noloshooda ugu horreysa nolosha adag awgeed. Weli waxa uu ku tiirsan yahay hooyadii caanaheeda, cawsna afka ma saarayo. Waxaanay khatartu tahay mid gees kasta ka iman karta aan meel fogba ka jirin. Waa bahalka loo yaqaan waraabaha, kaasoo doonaya inuu kala eryado qaarna gees ula baxo. Durwaagani waxa uu kalba gees kaga yimaado waxa u muuqday mid aanay waxba u suurtagelin waxaanay iswaajihi doonan Australia hadduu soo dhawaado. Midka laba ee fardahani waxaa lagu magacaabaa Australia, waxaanu durwaaga ku yahay halis. Durwaagii wuxuu ku warwareegaba wadada ayuu xulay. Looga baqi maayo durwaaga midkan yar, waxaana ku gaadhan dhammaan qoyskiisa oo dhan. Dhammaantood iyagoo nabad qaba waxay ku soo noqdeen biyaha. Godadkani waxaa sameeyay Jarmalka muddo laga joogo 110 sannadood ka hor, haatanna waxaa wargeliyay maamulka beeraha xayawaanaadka. Baalka loo yaqaan biciidka ayaa sidoo kale soo arooray. Geesaha biciidku uu qaar fiiqan halisna, mararka qaarna dhaawacyo daran ayay soo geysteen. Markaanu cawsku kaaga dhaweyn biyaha, biciidku waxa uu ku qasban yahay inta biyuhu ku jiraan inuu foofo isla mar ahaantaasina soo noqdo intaanay biyuhu ka bixin. Biciidka Ilaahay waxa awood u siiyey inuu adkaysan karo kulka iyo bayhoofka ka jira saxaraha biyo badanna uu cabbi karo. Waa masaafo dheer oo dhul daaqsimeeda halkaas uu cawsku teelteel ku yahay. Kuwa saxaraha ku noolaada uma baahdaan wax xadh ah, waxaanay inta badan iska hoos joogaan cadceedda kulka badan. Saxarahani waa saxaraha dunida ugu daada weyn leh, uguna ciidda badan leh. Inta badanna waxaa ka dhacda dabeyl joogta ah, taasoon marnaba istaagin. Kuwa halkani ku nool wax saameyn oo badan kuma laha dhaska iyo ciiddu waana la qabsadeen.
dalka Namibia waxa uu ka mid yahay dalalka ay ku sii nool yihiin wali fardaha duurjoogta ee qaaradda Afrika ka sii dabar go'aya. Dabaysha xagaaga ee ka timaada dhanka koonfureed waxay ciidda saxaraha riixdaa ilaa 100 kiilomitir una riixdaa xagga waqooyi ee badda. Xeeliga badda inta badan waxaa ka qaraabata bahasha loo yaqaan dacwada. Bisha December oo haatan aan ku jirro waxaa ka jirta halkan abaartii ugu xumayd, roobkina dib ayaa uga dhacay. Godadkan biyaha ee gacanta lagu sameeyey waxay ka kooban yihiin 12 god, xayawaanaduna waxay ka imanayaan jihe walba. Kulaylka daran ee ka jira awgeed waxaa sidoo kale loogu yeedhaa dhulka uumibaxa. Ma cabbayaan oo kaliya, sidoo kalena way meedhanayaan. Waxaa ku soo laabtay fardihii oo soo kululaaday. Marka cadaadu soo gaabato, ciiddu way qaboobaysaa, farduhuna way ku galgalamaysanayaan oo way jeclaysanayaan. Hogaamiyihii qoyska oo lagu magacaabi jiray Stelia waxaad moodaa inuu tabar gabay saxaruhuna soo ritood. Daqiiraanta iyo rafaadka saxaraani ka jira waxa uu ka dhigay murqihiisa qaar tamar gabay oo inta badan aan energy badan ahayn. Ugu dambeyntii Stelia waa uu istaagay cagihiisana ku socday, waxaana moodaa inay waqtigii roobku soo dhow. Taruura ayaa soo gaadhay, waxaana soo muuqatay rajo. Waxaa helay shuux, kaasoo inta badan Soomaalidu u taqaan xayiska, balse wax badan ayuu abaarta ka bedelaya. Farduhu waxay ku sii nagaan karaan cabaar maadaama jawigu maanta isbedelay.